cabdixaashi in loo madax banneeyo xaqa siinaya iyo sharciga siinaya ma garanayo, isaguna ma sheegin oo ma odhan sharcigaasa ay siinayo. Cabdixaashi waad og tahay, waanu wada garanaynaa, waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, hay-adaha hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejintu ka mid yihi iyagu weliba guddoomiye ka iyo aqalka sare ka yihi. Positionka kursiga uu ku fadhiyo shaqsi ahaan buu marka hore ku soo baxay. Waad og tahay kuraasta yacni sharci dejinta dee reeraa lagu soo baxaa, jufa jufa loogu soo baxa, jufuu ka soo baxay Cabdi, halkaasuu ka soo galay. Markii kor loo soo kacay ee arrintan hadda aan ka hadlayay loo yimid ee 4.5-ka, dirnimo ayuu ku fadhiistay guddoomiyaha aqalka sare, dir ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, dir buu ku fadhiistay kursiga. Goortan uu ku soo dhaadhacay gobollo waqooyi baan anigu muxuu ahaa matalaayo madax u ahaye lay madax banneeyo, anigu ma fahmay meeshuu ka keenayna garan maayo. Waxaan u arkaa anoon ku dheeraa nin odaygaa hore waanu aqaanay oo dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay, dadkii ugu wanaagsanaa ee markaa la tilmaami jiray ee Soomaali Soomaalinimo lagu tilmaami jiro ka mid yihi Cabdi Soomaali baaba loodhi jiray, hay-adda shaqaal u joogi jiray, markii dambena tiyaatarka ayuu joogi jiray. Sidaasaan anigu aqaanay waqooyiba, horta ninre waqooyiba uma noqonin marka horaanu. Marka waxyaaba badan baan xeerinayaayo inaan ku tiigaalo, waan sidaa ugu sii socdo ma doonayo. Waxa weeye Cabdi Cabdixaashi xaq uma laha, laakiin waxa ka muuqata oo bannaanka u soo dhigay inuu yahay guddoomiye sharci dejinta ka tirsan aqalka sare, guddoomiye ka ah dowladdii ka mid ah, laakiin u xuub siibtay inuu dowladdii uu ka mid ka ahaa mucaarid ku noqdo. Wax kasta ha ku kalifaan, waxa ku kalifay waan waxyaabaan ka taataaban karaa, laakiin ma rabo inaan muxuu ahay inaan sidaa usii ugu sii tiigaalo ma doonin. Marka xaq uma laha arrintan ku hadlaya waqooyigana, waqooyi hadda sida qaabka doorashada lagu heshiiyey loo dhigay, dee arrintu waqooyi maaha. Waqooyi gobollo ka mid oo Sool ay ka mid tahay oo Sanaa ka mid tahay ayaa Puntland ee doorashada ku gelaya. Marka waqooyi kuwaa muxuu uga hadli waayo? Haduu waqooyi sheeganayo ama sharci siinayo? Ma aha sidaa. Inta uu sheegaya waa in inta ka soo hadhay gobollabadaa gobol oo dir waqooyi ay degan yihiin, dir waqooyi ay degan yihiin. Ma raba inaan yacni qabaailka iyo waxaa sidaas usii taataabto, waan sii dhexgal, laakiin dir waqooyi inta ay degan yihiin buu rabaa inuu yidhaahdo. Mana aha Cabdi haddii uu cid matalayo, cidda jufadeeda iyo kursigeeda ku soo baxay buu matalay, laakiin dir waqooyina ma matalo. Dir Soomaaliyeed wuxuu u dirsaday inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo, sharci dejinta inuu ka mid noqdo, inuu dowladda muxuu ahaa dhika saddexaad ka yah. Tii dee way wax istusayba, dee wuxuu u xuubsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdiisa. Halkaa unbaan isaga qiimihiisa kaga tegayaa, sharci alla sharci siinaya inuu muxuu ahaa waqooyi waan matalaayaa, iyo sharci siinaya inuu yidhaahdo dir waqooyi oo dhan anigaa matalayo, halay madax banneeyo, wuxuu ugu doonaya sidaa wax cad oo muxuu ahaa la raaci karo oo muxuu ahaa loo joogsan karo maaha. Weliba waa la tixgeliyo waxa la yidhi muxuu ahaa guddiga dirka waqooyi muxuu ahaa ee maamulaysa ee doorashada, yacni qeyb dhowr qof ku soo darso. Ilaa aan gebigeygaba anigu faraha la gala mooyaane yeeli maayeena waa meeshay tahay. Halkaasa ka garanaysaa inaanu doonayn inay doorasho dhacdo. Haa, Cabdixaashi halkaasaan kaga baxaya. Waxaan yara raacinayaa ninkii professorka ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo la wada yaqaano aqoonyahan Soomaaliyeed. Run ahaantii aad baan uga xumahay, yacni erayada iyo statements-ka uu isticmaalay muxuu ahaa waqooyi baanu matalaa, iyo baydhabo oo final guddigii ugu dambeysay farsamada ee loo saaray inay doorashada soo gabagabayso. Guddigii ugu dambeeyey wuxuu ku macneeyey professorkaasi lama heshiinine waa la noo heshiiyey, cidda u heshiisay ma sheegin, cidda u heshiisay ma sheegin, waxba kama jiraan. Wuxuu muxuu ahaa ama dir waqooyiha ka soo jeedo ama gobollada waqooyiha ka soo jeeday taa u sheeganayuu Cabdixaashi ku garab taagan yahay wax jira maaha. Professorka annagaa gob isku gobol ka nimid, marka runta loo hadlo aniga isagu isku gobol baanu ka nimid.
mudaharaadka uu ku baaqayay waxaa looga baahan yahay gobolkiisa inuu ka soo samayn karo. haddaanu gobolkiisa ka samayn karin, ma muqdisho rabaa inuu dabgeliyo? ya muqdisho way iska garatay arrintaa. run ahaantii waxa weeye erayada uu isticmaalay baan aada uga xumahay. yacni wax muxuu ahaa nin yani maqaamkaa jooga wadii aqoontii, haddaan iminka yidhaahdo professor cabdi ismaaciil, aqoontii lafteedii buu ku kaajiyay, haddaan idhaha soo aflagaada ma ya hadii isagaa keenay laakiin inaan sidaa idhaa ha waxbaa la nijaaseeyey buu yihi dala nijaa qarankii soomaaliyeed baa la nijaaseeyey buu waxuu qofku hadduu qof necab yahay qofkaa uu necab yahay inuu ku ekaadan wuu laakiin qaranka soomaaliyeed kelidii ma lah kelidiina soomaali maah kelidiina waqooyi maah waqooyina ma matalo run ahaantii sidaa cabdixaashi aanu u matalin buuna kelidii u matalin wuxuu ku matali karaa inuu mandate u haysto waqooyi ku matalo ayuu ku matali karaa laakiin kaadi iyo nijaas iyo kufsi erayada noocaasa kuma matali karo annagana wakiil nagagama ya ma tegi karo hooyadii oo dhimatay buu aaskeedii tegi kari waa ha markaasuu leeyahy waqooyi baan matala hooyadii allah u naxariista dembigeeda allah dhaafa oo dhimatay buu aaskeeda tegi kari waa markaasuu maanta doonaya inuu yani waxyaabaha soomaalida halkaa dhigay inuu muqdisho geliyo oo dhib muxuu aha dib u celiyo oo yidhahda mudaharaada mudaharaadka gobolkii uu ka soo jeeday ha ka soo dhigo markaasaan u garanaynaa inuu soomaali yahay ha ama uu midnimo ka shaqaynayo waa xaqiiq weeyaan nin muxuu aha midnimada soomaaliyeed reewaqooyigu inay muxuu aha midnimada soomaaliyeed u taageen iyagu hayaan oy xadhiga guntinta kale ee muqdisho ka sokow guntinta kale ee haysaa waa waqooyi midnimada soomaaliyeed sidii loo muxuu aha yani dadku ugu bislaan lahaayeen baa hawsheeda la rabaa in laga shaqeeyo soddon sannadood buu buursanaa maalin keliya waqooyiga uu sheegayo cabdi ismaaciil irbadduunuma gelin inuu ka soo horjeeda irbadduunuma gelin maanta wuxuu ku sheeganaya garan maayo marka aada baan uga xumahay erayada noocaasa ee muxuu ahaa meelka dhacaa ee aflagaadada een aqoonta ku bannaanayn ee aan muxuu ahaa anshaxa ku bannaanayn etigiska muxuu ahaa xataa muxuu ahaa ee professornimo aan ku bannaanayn nin aan u han weynahay buu ahaa laakiin runtii muxuu ahaa madmadow badan baa iga saarmay maanta marka isagana waxaan leeh waqooyi ma matashid mana tegi kartid haddaad waqooyi nafu haysana waad ka shaqayn lahayd uma haysid waxa aad muxuu ahaa soomaali halkaa dhigay inaad shacbiga muqdisho dib ugu celiso ood mudaharaad muxuu ahaa u hubaysan u tiraahdo hala galo waa waxaan u arkaa inay gef tahay dhulkayguna nabad ha ahaadaan muqdishona ha oolasho taasina meesha way iska garanayaan laakiin shacbiga muqdisho way garanayaan arrintaas aada bay u fahamsan yihiin runtii way ku ammaanan yihiin ha waxaad arkaysay odayaal iyo nabadoonno iyo shacbiga muxuu ahaa muqdisho sidii hadalkii uu jeediyey muxuu ahaa madaxweynaha puntland danay siday ugu jawaabeen baad arkaysay ha garowona ha camirnaato muqdishona ha dunto kaa yeeli mayna buu yidhi oday waa runtii weeyaan ha runtii wey ha ha marka calaa kullin waxa weeye intaas waxaan ku daynayaa labadaa oday professorka iyo odayga muxuu ahaa anaan cabdi soomaaligaba u aqaanay laakiin dee maanta halkaa maraya isagoo ninka saddexaad ee qaranka soomaaliyeeda u xiibsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdii uu ninka saddexaad ka ahaa yacni waxaan ku soo ururin karaa maxaa ku kalifaya odayga maanta waabada-e caynka balag baa meel looga lulay balag balag ma taqaana balag baa loo lulay odayga ninkan kala muxuu ahaa hadda isna muxuu ahaa ag joogayna dee waxa weeyeen kama geeyo qaranka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo madaxweynaha soomaaliyeed kama geeyo inuu kaadi iyo nijaas iyo kufsi ku isticmaalo waxaa ka wanaagsan oo ummadda wax u taraya ayaa looga fadhiyaa professorka waxaanan odhan lahaa war muxuu ahaa maryahaad iska rideeye ya intaad apology bixiso yacni sidaa si dhaanta yacni maaragtay u jawaab intaas baan muxuu ahaa isagana odhan lahaa xalka haddaad ii ogolaato xalka keliya ee marxaladan iminka aan taagannahay wax kaloon isku haynaa muu jira aan doorasho hayn ma jiro doorashada aan gallo ciddii cidda bedeli lahayd aan soo saarna sooma dee horaha loogu dhaqaa ha dadka daneeyayaasha siyaasaddii muxuu ahaa puntland iyo jubbaland ay ka mid tahay dee ha yimaadaan shirka b
beeshii caalamka oo dhan baa u kala baxday shalay oo ku sasabaysa manoo soomaaliya laygu sasabaya muxuu ahaa shirka kaale iyo mayane meel aan soomaali jooginen halay geeyo taasina suuragalma waxaan leehay doorashadu innagay danta inoo tahay wata muxuu ahaa halkan ina soo gaarsiisay wata qoriga isku dhiibka muxuu ahaa ku soo gaadhnay halkan wata aan maanta sharafta iyo wanaagaa ku leena doorashada ha la galo ha loo diyaar garoobo intii issharaxaysaaba ha issharaxo adon baada ee daneeyo muxuu xaq buu leeyay ninkastoo soomaaliyeed inuu isshaqo halasu soo rashaxo sharax maahe waa rashax aa ninkii isa soo rashaxaya ha issoo rashax laakiin si nabadgelyaa oo sharciga waafaqsan oo muxuu ahaa horumarka iyo muxuu ahaa wanaagga soomaaliyeed ka turjumaysa ha isku soo rashaxo doorashada ha la galo muxuu hayaan laysku keensasabine aan isku nimaadno oo aan wada saxeexanno doorashada horan aan u dhaqaaqno intaa un weeye waxay naga dhimane wax kaloo inaga dhimane.